soo dhawaada warka galabnimo aclan sida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar gumbeelka furuudaa wararkii ugu dambeeyey cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka shifay shirar hoose oo ka socda madaxtooyada fila soomaaliya islamarkaasina la tilmaamay afar nin ee talada dalka haya inay xilkooda kororsaan islamarkaasina halis ee ugu jiro dalka soomaaliya si kastaba ahaatee haddii afartaasi nin isku raacaan inay xilkooda ama dalka doorasho aysan ka dhicin dalka waa loo baqaa ayuu yidhi siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in maalmahan xarunta madaxtooyada dalka uu kulamo hoose uga socdo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk soomaaliya islamarkaasina ay doonayaan inay waqtiga kororsadaan waxa uu sheegay in cabdiraxmaan cabdishakuur warsame in shirkani yihiin kuwa ay uga arrinsanayaan sida ugu macquulsan ee muddo kororsi ku samayn karaan xil muddo xiloodkoodii ka harsan yahay bilooyin keliya islamarkaasina uu gabagaba yahay ay iminka jilbaha iskula juraan madaxtooyadana kuwada hadlayaan siday halkaasi waqtiga uu kororsan lahaayeen maalmahan filla soomaaliya waxaa ka socdo kulamo u dhexeeya afar nin muddo xiloodkoodii dhammaadku dhow yahay waxay isku sheegayaan in ay muddo kororsi samaystaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu xalaaleeyo madaxweynaha oo arrinkani hormuud u ah ayaa la weydiiyey sida oo muddo kororsi ku dhacayaan iyada oo ay gobolladii iyo xisbiyada mucaaradka diidan yihiin wuxuu ku jawaabay haddii ay afarteenaan iyo adeer madeera isku raacno cid kale looma baahno ayuu yidhi master warsame taasoo ula jeedo madaxweyne farmaaje madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu yidhi haddii afarteyna isku raacno iyo mandeera waa ninka xukuma amisoome wax naga hor istaagi kara maleh inaan xilkayni kororsanno waxa uu sheegay master warsame in aysan xoog ku haysan karin afartaanin in muddo kororsi sameeyaan taladana xoog ku sii haystaan waxa uuna ka digay qorshaha muddo kororsiga ee madaxda dowladda wadaan islamarkaasina cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan haddii dalkan afar nin iyo adeerkood xukunka xoog ku qabsan karaan ilmo dahabo tolmoon ayaa laga warsanayaa ee soomaaliyay haddii afartaas nin ee dastuur iyo doorasho diidaan sowla mid ma ahan ayuu yidhi juxihii laantii uu saarnaa jarayay ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli weli ay go-aan laga gaarin in doorasho dalka ka dhacayso sanadka soo socda welina lama shaacin nooca doorasho ee dalka ka dhacayso iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka shaki badan muujiyeen islamarkaasina maamul goboleedana naftigooda ay shaki weyn qabaan si kastaba ha ahaatee farmaajo khayre iyo labada nin oo guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa jilbaha iskula jira islamarkaasina waxa ay doonayaan sidii xilka dib usii dhigan lahaayeen maadaama doorashada baarlamaanka ay soo dhowdahay kursiga madaxweyne farmaajana uu dhacayo febraayo 8-deedii islamarkaasina bilooyin keliya ay ka harsan yihiin ayaa iminka waxa ay ka shaqaynayaan sidii dib ay u dhigi lahaayeen doorashada islamarkaasina ugu yaraan laba sano ay dib ugu darsan lahaayeen dhinaca kale duqa magaalada muqdisho oo tagay goobtii saaka lagu dagaalamay ee daniel islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya waxaa saaka degmada daniel ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan militariga soomaaliya oo doonayay in dhul la isku haysta in ay xoog ku burburiyaan iyo ciida maamulka degmada daniel oo tallaabadaasi ka hor yimid sida warkaynay duhurnimo aan ku dabanin guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa dagaalka kadib gaaray goobta lagu dagaalamayay si uu xaaladda usoo qiimeeyo una ogaado waxa uu salka ku haya dagaalkaasi islamarkaasi khasaaraha dhabta ahi duqa magaalada muqdisho oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa ayaa kormeeray goobta uu saakay ka dhacay dagaalka xooggan waxa uuna sheegay in si deg deg ah loola xisaabtami doono cid kasta oo ku xadgudubtay sharciga islamarkaasina dagaalka soo qaaday dagaalkan saake ka dhacay degmada daniel ayaa dhaliyay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana goobta dagaalka ka dhacay saake gaaray oo kala dhex galay ciidamada harmacadka ee booliiska soomaaliya sida gooni ah u tababaran kuwaasi oo markii dambe arrintaasi qaboojiyay sida warbixinta lagu sheegay dhinaca kale midowga yurub oo war ka soo saaray waqtiga loogu daray guddiga doorashooyinka uu ka hor yimid baarlamaanka federaalk soomaaliya ergiga midowga yurub ee soomaaliya u qaabilsan nicolas berlanka ayaa durba ka falceliyey dib u dhaca ku yimid waqtiga guddiga doorashooyinka qaran ay hortagi lahaayeen baarlamaanka federaalk soomaaliya qoraal uu soo bandhigay bartiisa twitterka ayuu walaac xoog leh ka muujiyey waqtiga cusub ee loo asteeyey guddiga doorashooyinka qaran islamarkaasina welwel uu ka qabo xaaladda soomaaliya nicolas berlanka ayaa su-aal geliyey suurtagalnimada in waqtiga cusub ee loo qabtay guddiga doorashooyinka inay ku hor yimaadaan baarlamaanka lagu shaaciyo doorashada waqtigeeda dhacayso iyo nooca doorashada ay tahay midowga yurub wuxuu walaac ka muujiyey suurtagalnimada cawaaqibka waqtiga cusub ee loo qabtay in guddiga doorashooyinka uu ku hor yimaado baarlamaanka inay ka dhalan karto doorasho waqtigeeda ku dhacdo ayuu yidhi hadalka kasoo yeeray midowga yurub ayaa kusoo aadaya xilli guddiga joogtada ahi ay go'aamiyeen in guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee gumeelgaarka xaliime ismaaciil xaliime yarey ay baarlamaanka hortimaado 27 juun
kana horjeediso warbixinta ku saabsan doorashada dalka xilliga ay dhacayso iyo nooca ay noqonayso. Warbixinta guddiga doorashooyinka ayaa markii hore qorshuhu ahaa in lasoo gudbiyo 27 bisha May, taas oo macnaheedu yahay in hadda dib loogu dhacay muddo bil ahi. Go'aankan ayaa si cad u jebinaya qodobka 13aad iyo 53aad ee xeerka doorashooyinka qaranka, islamarkaasina meel ka dhac weyn uu ku yahay dastuurka federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, midowga Yurub ayaa walaac ka muujiyey dib u dhicii shalay ay shaaciyeen, islamarkaasina xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa aad u kacsan. Siyaasadda dalka ayaa meel xun maraysa, islamarkaasina mucaaradka oo isha soo taagaya maamul goboleedyada oo kasii daran beesha caalamka oo ayagana soo jeeda oo aanan jiifanin. Filla Soomaaliya oo sidoo kale jilbaha iskula jira, islamarkaasina ay indhaindhaynayaan bal xaaladda sidee u dhacdo. Siyaasadda Soomaaliya xilliga kala guurka ah ayaa waxa ay maraysaa washwash. Fadlan nala joog oo daawo wararkayni ugu dambeeyey ku tixnaaw calan sida media. Dagaal qasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeysay ayaa kasoo baxaya islamarkaasina xilli magaalada Muqdisho ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo laysku mari la'yahay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal xooggan oo saaga ka dhacay duleedka degmada Daynila ee gobolka Banaadir, islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey labada ciidan meesha ay ka kala yimaadeen ayaa kasoo baxaya. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu waramayaa inuu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidan ka amar qaata guddoomiyaha degmada Daynila Maxamed Abuukar Jacfar, islamarkaasina maalmihii u dambeeyey lagu eedeynayey inuu reer Daynila aad xabsiga u guro. Ciidamada Jacfar oo howlo burburin ah ka bilaabay halkaasi iyo askar kale oo kasoo horjeeda burburintaasi kana yimid sida la sheegay dhinaca iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa fooda isdaray, islamarkaasina dagaal wax badan socday, islamarkaasina hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday ayaa halkaasi ka dhacay. Khasaare badan ayaa halkaasi ka dhashay walow aan si rasmi ah loo shaacin tirada dadkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi u dhexmaray laba ciidan, waxaa ku dhintay ugu yaraan ilaa 3 askari iyadoona ay ku dhaawacmeen 4 kale sida warbixinta qaar lagu sheegay. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dagaalkaasi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in la isku hayo arrimo la xiriira dhul ku yaalla halkaasi, islamarkaasina dagaalka sidaas ugu yimid. Xaaladda ayaa haatan yara degan, hase ahaatee ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan iska horimaadkaasi. Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ciidamada dowladda ka wada tirsan ay ku dagaalamaan gudaha Muqdisho, islamarkaasina marar badan ayaa halkaasi saraakiil sarsare ay iska dileen. Ciidamada ku dhex dagaalamaya magaalada Muqdisho ee caasimada in badan waa la xakameyn la'yahay, inta badanna saraakiisha sarsare iyo farmaajo iyo kulli kheyr waa ay ka wada hadleen, islamarkaasina xaaladda waxa ay doonayaan in la dejiyo. Islamarkaasina ciidan kasta ciidanka kale ma oga, islamarkaasina mas-uuliyiinta ayaa inta badan isku adeegsada. Si kastaba ha ahaatee, Mr. Jacfar guddoomiyaha Daynila ayaa inta badan xasuuq ba'an ka geysta magaalada degmadaasi ay Daynila. Si kastaba ha ahaatee, meesha uu saaka burburiyey dadkii qaraabada ahaa ama iska lahaa ciidankoodii ayaa furinta hore ee Afgooye kasoo baxay, islamarkaasina dhegta dhiigga u diray. Khasaarahana waa macquul inay halkaasi kasii badato, xaaladda ayaa iminka degan. Dhinaca kale, guddiga xakamaynta caabuqa 19 oo go'aamiyey in hal arrin aad looga wada shaqeeyo. Shirka joogtada ah ee guddiga xakamaynta caabuqa 19 oo xalay la qabtay ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka caabuqa 19 ee gudaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyr ayaa shirka guddoomiyey iyadoona ay ka qayb galeen xubnaha guddiga oo u badan golaha wasiiradiisa ee ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyr. Intiisa badan waxaa shirkani diiradda lagu saaray hal qodob, sidii sare loogu qaadi lahaa awoodda shaybaarka qaranka si ay suurta gasho kordhinta tirada dadka laga baarayo ee gobollada dalka jooga, islamarkaasina caabuqa 19, maadaama gobollada intiisa badan aysan haysanin caabuqa 19 wax lagu baaro, qof kastana halkaasi uu ku dhinta. Inta badan la sheega in dadkaasi ay ku dhinteen qaabka caabuqa 19. Shirka joogtada ah ee guddiga qaran ee la tacaalida safmareenka caabuqa 19 uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyr guddoomiyey xalay ayaa diiradda lagu saaray sidii sare loogu qaadi lahaa awoodda shaybaarka qaranka si ay u suurta gasho kordhinta tirada dadka la baarayo ee gobollada dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Sidoo kale, xubnaha guddiga la tacaalida caabuqa 19 ayaa soo jeediyey in degdeg hawshaasi loo gudagalo si adeegyada shaybaarka loo gaarsiiyo meel walba oo ka tirsan dalka, islamarkaasina cadaalad loogu qaybiyo. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada u badan ee faraha ba'an oo ku haya cudurka safmareenka ah ee caabuqa 19 ee saameeyey caalamka, waxaana saacadihii ugu dambeeyey dalka laga diiwaangeliyey ilaa 95 qofood, taas oo tirada guud ee xaaladaha ka dhigaysa 1689 ruux.
isla markaasina dadka boogsaday ee aad u soo fara badanayaan. Dhinaca kale, faahfaahina ka soo baxaya askari gurigiisa ku dhex dilay nin tooray ku soo weeraray sida wararka la sheegay. Askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xalay saqday dhexe gurigiisa ku yaala degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir ku dhex dilay nin la sheegay inuu tooray ku soo weeraray. Aabaha dhalay askariga dilka geystay ayaa sheegay in wiilkiisa tooray ku soo weeraray laba nin xilli uu ku sugnaa gurigiisa. Waxa uuna tilmaamay wiilkiisa oo isdifaacayay inuu dilay mid ka mid ah raggii soo weeraray, isla markaasina xaaladda sida ay noqotay. Waxa uu sheegay aabaha dhalay askariga in uu muuqday weerarka wiilkiisa lagu soo qaaday mid qorshaysana oo lagu doonayay in lagu dilo wiilkiisa. Waxa uuna tilmaamay in wiilkiisa uusan doonaynin inuu dil geysto, balse isdifaacid uu ku dilay ninkii soo weeraray, halkaasina uu ku dhintay ninkii wax soo weeraray. Waa sida hadalka u dhigay ciidamada booliiska gaarka ah ee laanta dambi baariska ee CID-da ayaa baaritaano ku wada sida uu u dhacay dilka iyo sababta keentay. Welina lama oga dhacdadani oo ay salka ku hayso muran iyo in arrimo kale uu ka dhexeeyo ninka wax soo weeraray iyo ninka askariga wax dilay. Si kastaba ha ahaatee, CID-da ayaa baaritaan xooggan ku wada halkaasi. Dilka xalay ka dhacay gudaha degmada Wardhiigley ayaa saakay aad looga hadal hayaa xaafadda uu ka dhacay dilka, waxaana dadka xaafadda siyaabo kala duwan uga hadlayaan dilka iyo waxa keenay iyo sababta saqdi dhexe ee usoo weeraran ayagoo laba qofood isla markaasina uu keligiis u dilay. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa iminka degan, isla markaasina CID-da ayaa baaritaano ku jirta. Ninkii dadka laga dilayna wax weerar ah soo ma qaadin.